وسيرك الدين تي وقفت سومالي لان يسود أكله وسيرك جاشانديك سومالي لان يحلبان إندا إندا وكثير سن حلبان هذا قلها جورتي سومالي لان أي كونتيدر معاونة قرسي تد كتشل على سنة كسر جدا هندية يا عربتا كونتيدر كسي أو كدة قيمة حوينها جمهورية سومالي لان مدن موسى بيحي عبدي أي وجهرين وح هل كسي كالي حلبان إندا إندا وكثير سن حلبان هذا قلها جورتي سومالي لان وح مرايا هل كونتينر oo laga soo diray Mareykan oo ay soo dirtay hay'adda muslimiinta ah ee la yiraahdo Helbighan ee waxay ku soo hagaajisaa hay'adda SPO oo kullu anigu odaygeedaanahay laakiin saddex container bay ahaayeen wasiirro labadii kale la saanood bay naga wareeyeen ee markii madaxweynaha iyagana inagu waynu arinsanayna waxa laga maarmi waa kan in la siiyo dadka Carabta ah hindida ee madaxweynuhu aadka u garanayay ee qolada reer bariga ah ee dhulbaanta iyo warsin galiga iyo wixii kale ee ay isku baadhiyeen gesta kanana waxa halkaas ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliland Ciise Axmed Xawar iyo sidoo kale wasiirka diinta iyo qafta Soomaaliland Sheikh Khaliil Cabdullaahi Axmed oo halkaas ka sheegay inay wakiil ka yihiin madaxweynaha Soomaaliland oo sidoo kale ka warbixiyay waxyaabaha uu kontiidarkaasi uu ka kooban yahay kuwada socdeen laba waxay aaday bari midna waxa lagu talagalay halkeen aanu isla qaatay madaxweynuhu go'aamiyay in loogu deeqo jaaliyadii ama qadiimiga ahayd ama dadkii asal barbaraawiinta ah ee madaniyiinta ah ee dadkaas waxa weeyaan alaab macnaha aanu sinid markaa ha ka faa'iideysteen xeelad badan bay isugu jirtaa sida xalibaanku sheegay dhar raashin ee waxaanu ka baleeyneynaa dad madaxweynaha idin gartay waa hadiyad ee saragini la kulankiini baana sababay runtii iyo debugaadin oo garanaya dadkii asal deegaanka dadkii deegaanka walaa barbara dad bay leedahay ee ciidda kamida aanu maranayaa aataarka barbara dadkaas way aan meel ka aadin kuleelka ka xagaabixin dhaxan meel kale ka aadin yaa waqti kasta ay barbara iyo marxalad kasta ku sugan tahay ugu dhabar adeega in caafimaad ku qaata in isku xidnaada isku dubnaada ee dawladdu waa dawladdiini dadku waa dadkiini reer barbara ee laakiin si gaar ah maanta waxa loo xusayaa waxa weeyaan deegaamada ka fufuga barbara dadka dega haday tahay hartiga haday tahay maxan ku dhadaay suugudahan baanaado daaroodka aynaado maxan ku dhadaay macaarabta hindida iyo dadkii ay abtiyashood ba la degan yihiin ee runtii si gaar ah idinka ku maamusa maanta iyadoo runtii la arkayo ee maxan ku dhadaay soo jireenka tihiin iyo xuquuqda aad gaar ugu leedihiin ee dawladda xukuumadda taasi dareentay oo arkaysa qaal iyo wax garad ka soo jeeda dadkaasi macaawinada la gaarsiyay ayaa hadalla mahadcelinna halkaas ka soo jeediyay iyo wasiirada xildhibaanka sharaf sare ee meesha maray maanta bilbilan uu keenay hadiyada sharafta leh ee uu madaxweynuhu soo gudbiyay waxaan u mahadnaqayna wasiirada wada hadiyadan xildhibaan Cabdi Qadir Indho iyo dhammaan wixii mas'uul ka mas'uula labada shirkadood ee kale ee la yiraahdo Helbighan iyo SPO ayaan iyana u mahadnaqaynaa waxaan leenahay waan ka gudboonay Aydaruus Maxamed Axmed Talfishiga Caalamiga Ariyal Hargeysa.